iskushaandhay ta shalay aanu waxaanu arkaa in loo sameeyay iskushaandhayn cara ay ka muuqato oo ay keentay hadalkii wasiir Cabdi Cismaan oo keenay iyaan horta ku sifaynaya gabigeedaba wax kale oo isoo kordhinaysaana haba yaraatay ma jirtee waa iskushaandhayn aw ficil tan keenay weeyaan shalay madaxweynuhu si fiican buu xukuumadiisa dad difaaci lahaa buu ka saaray baan aaminsanahay aan joker siyaasadeed buu lumiyay shalay madaxweynuhu oo annagana run ahaantii cabsi nagu hayay shalay Cabdi Cismaan in la soo eriyayna run ahaantii anuu ceeb u arko waxaan dadka inay israacinaysa baan u arkaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah wadan ee gobolka awdal mudane Roble Muuse xuush maanta warbaahinta kula hadlay xarunta uu xisbigu ku leeyahay magaalada Boorama ayaa waxa uu si weyn ugu dhaliilay isku shaandhayntu madaxweyne Biix uu ku sameeyey golihiisa wasiirada waxaana uu istuul taagay xilka qaadista wasiir Cabdi Cismaan dhagoweyne oo ahayd isku shaandhayn aad iyo aad u weyn ah horna dadku la yaabeen dadku shalay khaasatan gobolka awdal waxa fajaciye ama ka ku noqday iyadoo kolka horeba laga filayn madaxweynaha ay dadka galbeedkana ay quus ka taagan yihiin xukuumadiisa wax badanna aan laga filaynin waxa wax lagu qoslahay oo yaab badan dhalisay oo dadku ay wax iska weydiinayeen isku shaandhayntii khaasatan wasiirkii hore ee maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Cismaan dhagaweyne iyo run ahaantii dadku wax badan iska weydiinayeen awdal marka la yimaadiyo galbeedka waxaan la qarin karin oo imika gaadhay albaabada madaxweyne Muuse Biix garaacaysa iyo golihiisa wasiirada arinta awood qaybsiga ay muddo badan ku soo jireen reer awdal ayaa madaxweynaha golihiisa wasiirada dhexdiisa gaadhay hadda oo in badan la siyaasadeynayay waxaana wax la qarin karaan ahayn culayska madaxweynaha ka saaran siyaasadda galbeedka oo shacabka galbeedka ay rabaan Soomaaliland la wada leeyahay iyadoo taasi jirto isku shaandhaynta shalay aanu waxaanu arkaa in loo sameeyay isku shaandhayn cara ay ka muuqato oo ay keentay hadalkii wasiir Cabdi Cismaan oo keenay iyaan horta ku sifaynaya gabigeedaba wax kale oo isoo kordhinaysaana haba yaraatay ma jirtee waa isku shaandhayn aw ficil tan keenay weeyaan waxaynu baranay oon in badan soo baranay wasiiro iyo mas-uuliyiin hadba xukuumadda joogta siday u fikirto ula fikira sida madaxweynuhu u fikiro ula fikirta laakiin waxa soo badanaya hadda galbeedka oo Cabdi Cismaan uu tusaale u noqday role model u noqday inay dadku galbeedka ka daaleen xukuumadda khaasatan madaxweyne Muuse Biix Cabdi runtii iyo xaqiiqdana u taabtay iyo halkay boogta taalay u taabtay Cabdi Cismaan runtii waa nin saaxiibkaya inkastoo isku siyaasad ahayn nin horta mucaaradka aad u mucaarada wax maahayn Cabdi Cismaan 9 sannaan golaha deegaanka ku soo wada jirnay nin run ahaantii muxtarim ah oo milgale weeyey oo dee annagana naga weynaa aan ku dayan jirayna markan golaha deegaanka joognay ninkii wuxuu ahaa noogu codka badnaa 12 xildhibaan oo soo baxay beriga in 3 xildhibaan ku soo baxaan codkiid buu ku soo baxay oo golaha deegaanka qofkii labaad baan iyo qofkii saddexaad baan haban malaynayaa laakiin isagu wuxuu keenay anuu haafkiisaan keenay 1700 cod isagu laakiin 3000 iyo sayid buu keenay anuu qofkii saddexaad ugu lama laamay waxay karan karnaa Cabdi Cismaan waa la yaabanaa codadka uu keenay golaha deegaanka wax dhabaan baarlamaan ku soo baxay in ka badan buu kaga soo baxay degmada Boorama berigii waxay tilmaamaysaa codkiisaasi nin dee horta waxa weeyaan gobolkan awdal aad dadka muxtarimka ahwa nin ganacsada ah nin dadka milgaha le ayuu ahaa Cabdi Cismaan iminkana yahay dadka aad u ixtiraama dadka aanan meelo ku qoobnayn weyn Cabdi Cismaan ayaa fikirkiisu ballaaran yahay dadka saaxiib badan run ahaantii nin le nin muxtarim aanu aqaanay nin cabsi badan ayaa iga haysay iyuu ahaa markuu siyaasadda iga soo horjeeday sababtoo ah nin cod keeni kara oo galbeedka codkiisa keeni kara oo dadkiisuna ixtiraamaan baan anu aqaanay dareen baa keenay dareen ayaa keenay xilka qaadista wasiirka
مالقشك الدقويني روحانتينا بوق بو تابتي حكومة دا او انان انوان كتا غير سنهي انو اي تابتا هاي دو رقبض انو خلان اي تابتان وحمر كميساسك اللي جوغو دوض دي تالا قلبيتكو اي كود دوضان اي وسيرتو قران كسو جيدا قلبيتك لكن مركا ميز كالا تقيا صحافة در تقيا اينا الشيقين بورتا شالا الشيق يو عبد عثمان كهاد لي بي هايد حنو لاني عبد عثمان أنا هل كوجلي دونه يو سياسة هل كمري دونه ده سجى كوكوبان تاي أو سجى وطلع لكن شلي مدحوينه سفي عبو حكومة ديسة ده الدفاع لها أبو كصاري من أمسنة هاي جوكر سياسة ده أبو لمية شلي مدحوينه وأنا كنا رونا أنت عبسي نجوا هاي وأنا كوهم بليانة يا وسياسة قلبيت كمرك اللي جوا حكومة ده مدحوين بيحو جامعي ويكون تحيير طي سياسة جديدة يعني مدحوين كستوي ما داي سيبو ولا دق مجري سياسة ده لكن ويكاي تارونا طي سياسة ده قلبيت كم مدحوين مو صبيحي يعني سياسة دي سنو واحد أحمر زاهير أدق أو دوفانا يكون كعسيهين يعني ضد كقلبيت كي وحنا لا هي جوا الكأوضل حكومة ده ما أنت جوك تاي معها حكومة een hanan karta een xukuumad wax ka tari karta waxa tabaysiin ee xukuumad la oran karo ee rabitaanka reer awdal bay u jeedaaya baahiyaha iyo awood qaybsiga ma xukuumadani ma xukuumadii wada keysiin message kale no soo direy bayna ka cadahay marka waxaanu leenahay aynu u midowno aynu u diyaar galowno saan xukuumadani u dhaafin lahayn een دلك سنظيفة ونبتقليا ونقول بدلنا يفرتي إنما لين هاي شلي عبد عثمان إلا سوريا هنا رهانتي أنا عيب ما أركو وحدتك إني سرعني يسبان وأركا إني مدينة يسوي معارض كنا قوي يسوي ضعيفنا يسنا محافظ كمان وأركا عبد الرزاق عمر معدوليو تلفزيون كسي بي بورما وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا دي جيز جاسين تا أكو سورت جرين عيانا صومالي يقيمة جوك صوغ الكفتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا